Asalaamu calaykum. Dhibaatada inta badan ee moobilkeenan kala kulanno waa telefoonka horena waa buuxsadaa. Dadka inta badanna waxay sameeyaan faylashooda ayay masaxaan si ay u helaan space. Laakiin waxaan tusayaa maanta qaab fudud oonan u baahnayn inaan waxba adilgareyn si aad kor ugu qaato telefoonkaaga storage-kiisa. Walaal haddaba fiidiyoga sii daawo si aad cashirkan u fahanto. Ha kana iloobin subscribe, like, comment. Akhyaaray marka hore waxaan rabaa inaan idin tuso spacekayga telefoonkiisa intaanan cashirka bilaabin. Sidaad arkaysiin dhammaantiin waxaa telefoonkayga igu soo hadhay 600 MB 666. laakiin 600 MB way yar tahay sidaan la socono wax weyn ima qaadanato. haddaba waxaan isku daynaa inaan kor u kordhino 600 MB. waxaad tegaysiin settinga moobilkaaga. markaad tagto settingska hoos baad u socon doontiin. xagga ay ku qoran tahay apps ay taabsanaysiin. markaad taabsatiin dhinaca xagga yare saddexda geesleyda ee dusha ayaad taabsanaysaa. kadibna waxaad taabsanaysaa xagga ay ku qoran tahay sort by size siduu inoo tuso applicationadeeda telefoonkaaga kugu jira ee ugu size-ka weyn ayaan rabnaa inaan ogaano. animkaan whatsappka ayaa ugu size weyn sidaad arkaysiin. markaa qaabkan aan tusayo waa qaab fudud. qaabkan waxaan sameynaynaa application walba waxaan dhilgareynaynaa cache-kiisa. markaad applicationka taabsato waxaad taabsanaysaa storage. xagga ay ku qoran tahay cache sidaad arkaysiin waa 3 MB. clear cache-ku waxay taabso ka soo noqo gallery aan tagayna. gallery-du waxay 200 MB waa haysta gallery-gu 222 MB. 200 aad u weyn tahay sama socono. marka waxaan sameynaynaa storage aan tagayna cache-kiisu wuxuu iga haystaa 200 MB aad u badan tahay. masaxayna cache-kiisa clear cache-aan ku xaynina. walaalayaal cache-ku waa application-ka isticmaala laakiin ha ka baqina waxba niguma dhilgareynayo. application-ku sawiraantiina waa sawiraantiini, whatsappku waa whatsappkiini, waxba ma dhilgareysmayo. laakiin cache-ku muu dhilgareynayaa. cache-ku wax weyn oo loo baahan yahay maaha. markaa gallery-gu wuxuu iga haystay 200 MB. gallery-gu wax faa'iido ma laba, cache-kiisuna wax faa'iido ma laba. waan ka saarnay. application ku xiga tagaysaa. inta badan Instagram-ka, YouTube-ka, browser-ka kuwaasaa ugu cache badan. kuwaasaa la egtaa inta badan. iminka quraankaasoo kale cache-kiisu waa ma badno sidaad arkaysiin waa 700 KB 1 MB-na ma. kuwaasoo kale uma baahnin inaan waxba dhilgareyno. laakiin sida Instagram-ka oo kale waa Instagram-ku cache badan yahay. iminka waa 5 MB. cache-kiisu inta badan uu badan yahay. kuwaasoo kale iska masax. sida YouTube-ka oo kale iska masax. haddana waxaan tegnaa browser-ka ma furaynaa. cache-kiisan eegana intuu yahay waa 12 iska masax isagana hawada tuur. marka application kasta saasa ku samaynaysaa. facebookga, instagram-ka kuwaasoo dhan waa kuwa inta badan u cache-ka badan iyo gallery-ga. walaalayaal muuqaalka hadduu idin cajabiyey ha ka iloobina subscribe, like, share si aad ula socoto fiidiyoga dambe. hana ka iloobin inaad gambalka taabsato si aad fiidiyoyaashada markaas ay kusoo gaadhaan oo qofka ugu horeeya noqotid kusoo gaadho. facebook sidaad arkaysiin cache-kiisu waa 40 MB. waan masaxnay. marka imika waxaan sameynaynaa maadaama waan masaxnay kuwii application waaweynaa kana ku dar cache-kiisu inkastoo ninkan yar yahay waan iska daynaynaa kan. imika hawshan waan dhamaystirnay. waxaan ku noqonaynaa xaggii storage-ki intay soo hadhay imika. marka hore 600 buu ahaa. wow imika waxay soo hadhay 900 MB sidaad arkaysiin 942 MB ayay soo hadhay. difference waxay kala duwan 300 MB ayaan save gareeyay. anana waxba dhilgareyn
wax ii muhiima dhilgarin waxuma taabsan intaa waxaan sameeyoon cash ku maalgeliyay. Marka qaabkan waa qaab fudud aad ku dhilgarin karto kor aad ugu qaadi karto storage-ka mobilkaaga.